kusoo dhawaada warka fiidnimo ee caalamsida media. Fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saarka beelka furada oo wararkii ugu dambeeyay waa fiidnimo ee jimca soo galayso qodobaha xasaasi ay noo soo socdo. Fadlan nala joog. Madaxweyne Farmaajo oo shacabka ka codsaday in hal mid ay wada sameeyaan isla markaasina cod xasaasi u soo diray ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo ka hadlay qiimaha xuska toddobaadka xorriyadda iyo midnimada dalkeena ayaa shacabka ka codsaday in hal mid wada sameeyaan. Madaxweynaha ayaa ka codsaday muwaadin kasta in calanka jamhuuriyadda iyo astaanta qaranka uu suro hoygiisa goobaha ganacsiga iyo xarumaha dadweynaha si aynu u muujino, ayuu yiri, farxaddeena ku aadan maalmahan qiimaha badan uguna faano taariikhdeena iyo qarannimadeena, ayuu yiri madaxweyne Farmaajo. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeed meel kasta oo caalamka ka jooga waxaan ka codsanaynaa in uu dabba u dabaaldego lixdan guurada ka qayb qaato, guryahana uu ku surto ama goobaha laysugu yimaado iyo goobaha ganacsiga la suro calankeena Soomaaliya, ayuu yiri, ubadkeena aan uga sheekayno taariikhda xorriyadda dalkeena. Waxa uu sidoo kale ku booriyay dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed in ay doorkooda ka qaataan dabaaldegyada lixdan guurada kasoo wareegtay markii aan halkaasi xorriyadda qaadanay. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, koonfur iyo waqooyi, cirool iyo caruur, rag iyo dumar, mucaarad iyo muxaafid, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan waxaan ku boorinayaa, ayuu yiri, in ay si mug leh uga qayb qaataan xuska sanad guurada lixdanaad ee toddobaadka xorriyadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa alla ka baryay in toddobaadka xorriyadda iyo midnimada uu kusoo idleeyo nabad, isku duubin iyo farxad deeqda qof kasta oo Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsaday maalmaha ama isbuuca xorriyadda in dhammaan meel kastaoo ganacsi ama dadka isugu yimaadaan, guryaha dhammaan la suurto calanka buluuga ah ee qaranka Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay sababta ay Masar ugala safatay dalkaasi Itoobiya, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo wareysi gaarsiiyay BBC-da ayaa ka hadlay sababta ay Soomaaliya u diiday qaraarkii kasoo baxay Jaamacadda Carab isla markaasina ay ula safatay dalkaasi Itoobiya. Wasiir Cawad ayaa sheegay in dowladda federaalka ay qaadatay go'aankaasi iyada oo eegayso danaha gaarka ah ee derisnimada iyo saaxiibtinimada labada dal. Wasiirka ayaa xusay in wixii dhibaato ah ee soo gaaray Itoobiya ay sidoo kale soo gaarayaan Soomaaliya, ayna dalkeena dan ugu jirin, ayuu yiri, khilaafka ka dhexeeya dalalkaasi. Itoobiya deris baan nahay, saaxiib baan nahay, sidaa daraaddeedna wixii dhibaato ah oo Itoobiya gaara annagana wuuna soo gaarayaa, masaarina saaxiib ayaa la nahay, ayuu yiri, marka Soomaaliya dan uguma jirto khilaaf dalalkaasi dhex mara, ayuu yiri Masar Cawad. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in mowqifka ay qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya ay la qabeen dalal badan oo ay ka mid yihiin Jabuuti iyo Qatar. Annaga mowqifkeenna oo ah wiilina ama nala qabeen dalalka aan walaalaha nahay sida Jabuuti iyo dalkaasi Qatar, wuxuu ahaa in khilaafka ku saabsan biyoxireenka ay dhisayso Itoobiya oo ay isku waafaqi la'yihiin Masaarida iyo Suudaan in lagu dhameeyo wadahadal. Qaraarka ay Masar soo bandhigtay wuxuu dhigayaa in Itoobiya aysan buuxin karin biyoxireenka ilaa laga heshiiyo. Dowladda Itoobiya heshiis way ongoshahay, laakiin waxay diidan tahay in waqti looga dilo wadahadallada dheeranaya, ayuu yiri ama hadalkiisa sii raaciyay Wasiir Cawad. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa sii xoogaysanaya xiriirka Soomaaliya ay la leedahay wadamada gobolka sida Itoobiya iyo Eritrea, waxaana dhowrkii sano ee lasoo dhaafay u socday wadahadallo saddex geesood ahi oo ay yeelanayaan madaxda dalkaasi. Maamulka Puntland oo go'aan culus ka soo saaray xaaladda dalka iyo arrinta doorashooyinka, isla markaasina digniin culus u diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne Farmaajo Khayre, isla markaasina dastuurka ay ku tumanayaan hanjabaad culus hawada u soo marsiiyey. Maamulka Puntland ayaa qoraal ay soo saareen walaac uga muujiyay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, waxaana ay ka digtay inay qaadi doonto tallaabo kasta oo dastuurkeeda uu ogolaanayo. Maamulka Puntland ayaa mar kale ku celiyay inay qaadaceen shirka doorashooyinka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saxiixay 20-kii Febraayo ee sanadkan, kaas oo ay sheegtay inuusan waafaqsanayn dastuurka dalka, isla markaasina gebi ahaanba gaashaanka ay u duruurtay. Dowladda Puntland waxay ka walaacsan tahay inaan la tixgelin is-afgaradkii lagu gaaray kulankii maqal aragga ee Zoomka ahaa ee ay yeesheen madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladda xubnaha ka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya oo dhacay 22-kii Juun ee bishan aynu ku jirno,
kaasoo ahaa in la joojiyo doodaha golaha shacabka ee la xiriirta sharciga doorashooyinka ayaa sidoo kale lagu yiri qoraal ka soo baxay maamulka Puntland. Maamulka Puntland ayaa ka digtay in shuruucda waddanka lagu saleeyo damac gaar ah iyo rabitaanka madaxda dowladda filla Soomaaliya, iyadoo loo marayo habraacyo aan waafaqsanayn dastuurka ku meelgaarka ahi, laguna dhiiranayo been abuur iyo isdabamarin, sida ku cad warqadda guddoomiyaha aqalka sare, isla markaasina halkaasi ay ka imaan karaan wax aan waafaqsanayn dastuurka ku meelgaarka ahi. Maamulka Puntland ayaa sheegtay inay bogaadinayso dadaalada uu hormuudka u yahay guddoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo ka shaqeeyey in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay isugu yimaadaan shir wada tashi ah oo lagu lafagurayo arrimaha doorashooyinka 2020-2021. Qoraalka ayaa ugu dambeyntii lagu yiri dowladda Puntland waxay ka go'an tahay inay qaadato go'aan kasta oo uu ogolaanayo dastuurkeedu, isla markaasina ku xusnaa go'aanadii ka soo baxay shirweynihii wada tashiga ee Puntland ee 15-17 bishii Maarso 2020 ka dhacay magaalada Garoowe. Haddii ay adkaato xal u helidda arrimaha siyaasadda ee murugsan ee wada tashi loo ballansan yahay, isla markaasina ay ka waantoobi waayaan madaxda dowladda federaalka maroorsiga talada ayaha dalka iyo hareer marinta dastuurka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay maamulka Puntland. Warqaddan ayay canaan u tahay dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina dhag jarax u siinin amarada iyo digniinaha ka soo baxaya mucaaradka iyo maamul goboleedyada, isla markaasina hawsheeda ayay wadataa. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo oo shaaciyay goorta iyo goobta shirka madaxda maamul goboleedyada isugu imaanayaan, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa ku casumay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir in ay kasoo qayb galaan shirka golaha amniga qaranka oo ka dhici doono magaalada Muqdisho. Shirkani oo qabsoomaya inta u dhexeysa 5-8 Luulyo ama bisha soo socota 2020 ayaa ajendihiisu yahay sidii wada tashiyo ballaaran loogu yeelan lahaa doorashooyinka dalka, arrimaha amniga, dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada Al-Shabaab, dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Casumaadda madaxweynaha ayaa imaanaysa dhowr maalmood kadib markii madaxda dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada ay shir hordhaca ahi ku yeesheen aaladda muuqaal baahiyaha ee Zoomka, kaasoo looga tashanayay qabsoomidda shirkani. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay adkeynaysaa muhiimadda shirkani maadaama uu dhammaystir u yahay guulaha siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee ay wadajirka u xaqiijiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxa uuna shirku ku jihaynayaa geeddi socodka dimuqraadiyadda ee dalkeena, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay xarunta filla Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in shirkani uu dhici doono kadib marka ay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ay hortagi doonto baarlamaanka, taasi oo la filayo inay noqoto 5-ta Luulyo. Xaliima Yareey ayaa marka hore qorshuhu ahaa inay baarlamaanka tagto 27-da Juun, hase yeeshee waxaa dib loogu dhigay toddobaadka xorriyadda dartiisa. Isla markaasina markii ay timaado 5-ta Luulyo ayaa kadib la kulmayaa 8-da Luulyo. Mar haddii Xaliima Yareey ay ka hor cadayso 5-ta Luulyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya, 8-dana ay wada kulmaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, xataa haddii ay heshii waayaan miiska lagu kala kaco doorashada madaxweyne Farmaajo, sida ayuu ku maroorsanayaa. Dhinaca kale, wasiiro xilka qaadis lagu sameeyey iyo kuwo cusub oo la magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen ayaa xilka qaaday qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, isagoona kuwa cusub magacaabay. Wareegta kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxaa xilalkii looga qaaday wasiirka kulluumeysiga iyo khayraadka badda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka. Sidoo kale, lafta gareen ayaa magacaabay 8 xubnood oo isugu jira wasiiro, wasiiro ku-xigeeno iyo wasiiro dowliyaal ay ku jiraan xubno lagu bedelay kuwii xilka laga qaaday. Sigasabaati, waraaqadda uu soo saaray ayaa dhammaan xilka looga qaaday, kuwo kalena loo dhaariyey.